xubnahan oo isugu jira odayaal, waxgarad, culimo, urada haweenka, bulshada rayidka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa kulankan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa ay kaga warrameen xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka, gaar ahaan tan amniga, isku xirnaanta shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo shirka golaha iskaashiga maamul goboleedada oo ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xubnahan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan la dafiro matalada shacabka gobolka Banaadir ay ku leeyihiin shirka golaha iskaashiga maamul goboleedada ee lagu qabanayo magaalada Garowe. Muxyiddiin Abuukar Cali Darbaweyne oo ka mid ah xubnaha ka qaybgalaya kulankan ayaa warbaahinta kaga warramay muhiimadda ugu weyn oo ay u qabanayeen kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay ahayd ujeeddadiisa in kadib markay arkeen dadka gobolka Banaadir degan ee 4 milyan ama kor u dhaafsan ama cagacagaynaya xuquuqdoodina la la'yahay, canshuuraha iyo qaranka waxa ay ku taraana la og yahay amaba horeba loo arkay sida ay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah sheegtay in 4.4 milyan ay 3 bilood ku aruuriyeen la og yahay, isla markaasna ay weli sii dheer tahay tii dekedaha iyo tii muxuu ahaa ayroboorka iyo tii kaloo biriyada ay sii dheer tahay. Waxaa lagu qiyaasay dadkaas inay bil walba contribution dowladda federaalka ah soo geliyaan bil walba 30 milyan lacag lagu qiyaasay oo dollar oo Maraykan ah. Dadka noocaas ah marka deegaankan degan ee la wada ogyahay waxay yihiin iyo meesha ay ka yimideen iyo sida ay u dhaqmaan iyo waxa ay xuquuq u leeyihiin waxa ayaan darro ku habsatay ah ee marnaba aan la qaadi karin in maalin walbaahu la yiraahdo shirarka qaranka loogaaga hadlaayo ama lagu qaybsanaya awoodda qaranka ama dowlad goboleedyada ay wax ku qaybsanayaan ee power sharing-ka ah ama dhaqaalaha ah in la yiraahdo waxba kuma laha waa ayaan darro gobolkan u soo siyaaday ee ay ku kalifeen dad maanta isu heesta inay maaragtay siyaasiyiin yihiin laakiin aan siyaasiyiin ahayn adduunyada taxpayer-ka, ninka canshuurta bixiyo ah ugu qiimo badan, ninka canshuurta bixiyo ah ugu xoog badan, ninka canshuurta bixiyo ah ugu dadnimo badan, ninaan canshuurba bixinin inuu hadlaba ma ah. Madaxweynaha Maraykanka hadda maanta idaacadan waxaan ka maqlayay canshuur badan oo 1 bilyan gaarayso la dhuuntay. Marka qataruba ku jira, marka madaxweynayaasha gobollada oo aan canshuurna bixin oo dekedoodan ay shaqeeyaan oo la leeyahay dekedda Banaadir ha la wada cunana ma soconayso. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.